mas-uuliyiinta iskuulka hoose dhexe ee almacruuf ee magaalada baydhabo ayaa soo gebgabeeyey tartanka kubadda cagta ee loo qabtay fasallada iskuulka macruuf ee magaalada baydhabo. Ciyaartan oo ahayd mid final ah ayaa isku soo aaday fasallada kale ah form 4 iyo fasalka form 1. ciyaartu ay socotay muddo 90 daqiiqo. Intii ciyaarta ay socotay, meeshaas ay ka soo bandhigeen ciyaar aad u fiican. Goolalka isku dhaliyeen ayay ahayd 3-4 halka gabagabadii guusha ay raacday fasalka fooman. Waxaana semifinalka ay socotay muddo 1 bil ah oo wejiyo fara badan ay soo martay ciyaarta. Waxaana sharaxaya maamulka xigeenka iskuulka hoose dhexe ee macruuf ee magaalada Baydhabo. Halka gabagabadii goobta ay ka hadleen qaar ka mid a yaryahanada u ciyaarayay fasalka fuuman ee iskuulka hoose dhexe ee macruuf ee magaalada Baydhabo ayaa ka warbixiyey sida ku aadan tirankooda ciyaarta maanta ay la ciyaareen fasalka fuumfoor ee iskuulka hoose dhexe ee macruuf. Wayba meela guuli karatay foomanka gay guuli meela karatay waa u hambalyeeyeen hadii ana maamulka iskuulka maamur dhammaan ardayda iskuulka waa isi miyin hatan geyga maybaa guuleysay fasalka fooma waana geyga intanii gabgooyi waa koobshan iyo guuleysay. Halka gabagabadii goobta ay ka hadleen qaar ka mid a yaryahanada u ciyaarayay fasalka fuuman ee iskuulka hoose dhexe ee macruuf ee magaalada Baydhabo ayaa ka warbixiyey sida ku aadan tirankooda ciyaarta maanta ay la ciyaareen fasalka form 4 ee iskuulka hoose dhexe ee macruuf. Masla Salam Muhammad, Masla Rage, Urbain Shabelle, Baydhabo.